iyadoo ay dhawaan ahayd markii hoteelka weyn ee cabdiguray balaanse ee ku yaalla magaalada buuhoodle lagu qabtay xaflad loogu ducaynayay dhammaanaha kale ah rashiid muumin diiriye iyo sucaad baashe haybe oo maherkoodu ka dhacay dhowaan magaalada hargeysa ayaa dhinaca kale garaad cabdirasaaq garaasoofa durhan waxa uu hambalyo iyo duco u diray labadaasi lamaane in ilaahay uu soo barakeeyo sidoo kale bahda haweenka ee gobolka cayn ayaa iyana labadaasi labaana waxay u rootariyeen tix buraanbura oo isagu isku jira duco iyo weliba ammaan xafladan waxaa loo qabtay meher ka dhacay magaalada hargeysa shalay annagoo odayaashii beesha shee caligeliya oo xafladan loo qabtay su-aal baashe haybo meherkeedu ka dhacay magaalada hargeysa oo raashid muumin diiriye ay isku guursadeen halkaa ayaan xafladan loo qabtay waxaanu leenahay ilaahay isukin barakeeyo meel khayr leh ilaahay haynu mariyo guurkiinaasina guur khayr leh allah ka dhigo saasaanu leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu xafladan aan ugu qabannay guurkii ka dhacay meherkii ka dhacay magaalada hargeysa isku meharsadeen sucaad baashe haybe iyo raashid muumin diiriye waxaan u ducaynaa waxaan leenahay ducada nabiga salawaatullahi wasalaamu calayh aan ugu ducaynaynaa waxaan leenahay baaraka allahu laka wabaaraka calaykum wajamaca baynakum waa kukhayr cidii hawshaaaa ka shaqaysay maaratay hawshaas maaratay awdabada bixinteeda ha ahaato ama doonisteeda ha ahaato ama doonideeda ha ahaato iyadana sidoo kale lagu hambalyo rabnaa hambalyadaas baan u dirayaa guurkaa ka dhacay magaalada hargeysa sal allahu wasalamu calaa nabiyina maxamed wa alaa alihi wasaxbihi waxaan halka naga taadeynaynaa anigoo ah cabdaas xeeb yuusuf meherka ka dhacay raashid muumin diiriye iyo sucaad baashe haybe magaalada hargeysa shalay sareeyo wiilka saankiisu muuxumay dulqaadkii wiilka iyo dayeelkii wiilka iyo deris xanaanadii adna ma duushooy daryeel baa laga rabaa rag baa ka huleelayo haybad bixin lahaa halista maadhinka iyo geela hureelahaa habeenkaaga ku siiyey hamiga ka dhow ayaankaaga ku siiyey ilkaa ku qabo ila isweeyaane aqalkaagay ka bixin dadkuba masine waxaa diqlool ku dhalay dayaxa guudkiisa nimankii dalxiisi jiray dabaabaad iyo ragii doonyahabalahaa sidii daruur curatay nimankii la daawo jiray daraawiishtii ragii geelka dooxi jiray lakala taaloon lakala dhaadheera duuxi iyo laf baynu nahay lakala waaweyna waaye ladaynu nahay lakala taaloon axmed tiriyaynu nahay todobadii cali garaa taarka ku fadhiya taniyad kusoo dilo aan
تحران لهين وعايساني دميان كودبال ديقا دبابالي يوميان شيبكا قدرا مسدل خاقو بندي بيانو چوچيا badan gudna ogura somaray dulko wagu gala ciri biyu ay galan galeeyeen dulkii godna garaad badan oo waroskina logure dana barosi marwa u doortay baatihiin dana barosi marwa u doortay baatihiin laba darwiisho istaadihiin ودين تنبي محمد درياتي ودين تنبي محمد درياتي اوغا هاي باباياتي لها اوغا هاي باباياتي لها وبابا شبايتي لها اخلاق دي شرفتي سيركي ورايقين أم بنا ما يسيده ولا يواد كواد انتهى خطرابة دهوي يأيو دو دخير طلقاي خطرانة دهوي يأيو دو دخير طلقاي وداريه يلا عكتا ديرا يوليهين دهب كي يلول كديرا يوليهين وداريه يلا عكتا ديرا يوليهين تبدلوا دولو ديري يوليهي ورسنجلوا بالعياي كدواتاي